lacagtan qurushta ahayn Australia waxay ku jirtaa kuwa adduunka ugu amaahsan. Sidaas u sii ahaato, Reserve Bank wuxuu soo saarayaa lacaga badan oo qurusha oo isku xiga. Hadda waxaa soo socda oo cusub lacagta $5, kuwaas oo mucayina oo bannaanka ka muuqda kor ilaa hoos oo ay gacanta ku dareemi karaan dadka aan dhaha wax ka arag. Reserve Bank wuxuu samaynayaa lacag aan qurush ahayn, taas oo aad u ammaana. Wax badan ka eeg banknotes.rba.gov.au.